السلام عليكم داود سودو وحن كو رجينا ان العافيمات قبطو وحدا نوعا نسي قلقلنا فلاقين تكل مدي حال العياري يكو عاو العياري دونو وحال العياري كل محي سبدنا وكتر سن جامبيونس ليقا كوحد النابلي وان ولي لقب بدين ريال كيدي جامبيونس ليقا با ومرتوهد كوحد ليفربول ايا قول دراحنو بنا الكتكسو قاعتي لو قولو يمد وقتي قدن بي عيارتا ايا نلوقات كادي كوحدة انتر ميلان او مرتسي كوحدة باير مونيج ايا لوغات كالي لابو قولي ابر لابد كلن كان وحوها كليا دي بعبتسي لابد كوحود بهورا ايوسو وذي بحي جاميلز ليكا مركا كليا وكلن كيودن بي او لأوباحنا ان بوحيو كوحدة دتنام او مرتكوها دالك فرنسا ايا قرانك كوحدة مرسل ايا قول حيسا بدن عالكس كسو قارتي قول لوغوهر مري قيبتي وراء عيارتا ايا كوبدلين لابو قول قيبتي دن بي عيارتا taas oo ka dhigan kooxda Tottenham inay ugu soo baxday gruupkeeda kaalinta koowaad kooxda Barcelona oo marti ku ahayd dalka Czech Republic ayaa gool xiiso badan halkaas soo qaadatay sababta kooxda Barcelona waa la shakiyay waayadan goolal gaar ah 4 gool iyo 2 ayay ugu adkaatay kooxda Victoria Plaza sidoo kale kulan xiiso badan ayaa u dhaxeeyay kooxda Frankfurt iyo kooxda Sporting CB kooxda Sporting CB oo joogta gurgeeda gool ay la hormartay qaybtii hore ee ciyaarta ayaa lagu bedelay 2 gool qaybtii dambe ee ciyaarta taas oo ka dhigan inay isaga hartay tartanka Champions League kooxda Frankfurt ay ku soo baxday kaalinta labaad ee Champions League group D kooxda Atletico Madrid oo doonaysa inay xaqiijiso booskooda Europa League ma aha Champions League ee Europa League ayaa u martay kooxda FC Porto Porto ayaa dhalisay 2 gool qaybtii hore ee ciyaarta balse Atletico Madrid waxay ku gool dareystay inay soo wada celiso goolashaas ayada soo celisay mid ka mid ah ciyaartana waxay ku soo dhamaatay 2 gool iyo hal ay ku gaaminayso kooxda Porto sida kala caawa waxa la dheel doonaa kulan kale oo ka tirsan Champions League kooxda Real Madrid oo doonaysa inay ku soo baxdo gruupkeeda kaalinta koowaad ayaa soo dhaweyn doonta kooxda Celtic oo ku jirta gruupkeeda kaalinta ugu hooseysa sidoo kale Juventus oo marra isaga hartay dhacdada Champions League ayaa doonaysa inay soo dhaweyso kooxda PSG kooxda PSG waxay doonaysaa inay gruupkeeda ugu soo baxdo kaalinta koowaad kooxda Chelsea waxay soo dhaweyn doonta kooxda Dinamo Zagreb kulankii hore labadan kooxood isku bixeen waxa badii kooxda Dinamo Zagreb balse Chelsea oo doonaysa inay ka argudato kooxda Dinamo Zagreb ayaa ku soo dhaweyn doonta gurigeeda AC Milan waxay soo dhaweyn doontaa kooxda reer Australia ee Salzburg labadan kooxood waxaa ka dhaxay tartan ah kooxdii ku soo bixday kaalinta labaad labadan kooxood kooxdii badisa ayaa ku soo bixi doonta kaalinta labaad hadii barbar galaana waxaa ku soo bixaysa kooxda AC Milan kooxda Man City waxay soo dhaweyn doontaa kooxda reer Spain ee Sevilla kulankii hore labadan kooxood waxa badiyay Man City oo ku baysay 4 gool iyo eber balse Sevilla ma ka badin doontaa Man City oo halan la'aana waxaan ognahay halan inuu si dheeli doono kulankan saaxiib hadii aad nagu cusub tahay qaado waqti yar oo bareeg ah oo nagu soo